بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. وحماتها مجالا دا بورا مسير رسمي لوغا دا فري امتحان كشهادة فصل دا فون فور كي يسيديدات كا او سند كان او فري سنة يانكو دواد افر كون ايا لبا بقول او اردي او اسك او اسكا كلايمي دي دوكسيا دا سرا ايا هوسي مسؤولين كلا دوان او هور كعيو قدوميها وزارة دا وحبرشة دا يسين اسكا قبل كا مامول كا چام عدا عمود يسيدو كلا مامول كا قبل كا يكد دك بدا ايا سير رسمي يوغا دا فري حال كاني او اه دوكسيا شيخ علي جوهر اي مجالا دا بورا ما مسؤولين تاني و هالكاسي هذا لك لدوا كتشيدي أي واحد شيء جن ساكا دقمة بورا ما نقص وانا وحاسفي عن وغرح بدنو قبل عمي امتحانات كشهادة الدكسية الصرائية الدكسية الحوسة ويوفر السنة يا فصل كستيداد يا فصل خافرة أرضي ده وحن كل در دار من ناون هالفرين أو كلية أو فرين تانو دري نحوي أرضيو وحلقة قاضية ما هو حلقو امتحان يو أوليس بدن ووحيات صديقته كلية وحلو كل وجانية واحد قشرة هذه سي لوكال الدال بدنا وبا لوكال قولي سنية رنتي سوق روح بدن وفي عمبو إلا إيمكا امتحانكو ينوغو سعودا نبتقل يكو بلابمي إلا هيدن كينا كودا ما اندونا امتحان كاسي او قودهان أفر كوني لابا بقولو عرد امركا اللي سكو قيو هو سيا سري قليان وحا او كه لغا هولو قلي تدوي لباتن قوبود او قودهان قوبالكا وقو يران أفر بقولي صدح لي صدون شغالة وكشغينة يا إلا كنت جديد ككمدة كوا ببل جابا يجونا كشغينة يا إلا هيد كينا وحنا لشيننا إن السوق روح بدن إنه قدر ما هذا أرضي ذا وحن فرنا إن سيد جنانا أو احترام كتشر أخلاق كم وغطاء أي واجب هو وجودان وحن كحل يا نجو هل كان كجب يجنا هي أنا جو كحل يا أفك شام عد عمود جودهان todobiyo toban goobood ee dugsiyada sare ee gobolka imtixaanku ka dhacay hadii la hay qadaro maanta ka bilaabaya 17 goobood ee oo dugsiyada sare ee hawludeenada jaamacadda ka socda waa 166 isugu jira 17 supervisor oo ah nimanka imtixaanka wada ee masuulka ka ah 22 caawiye oo iyaga kaalmeynaya ama assistants qolada la yiraahdo 4 kormeere iyo 123 iyo 3 macallin oo ah ilaaliyeyaal way dhaarsan yihiin dadkaas kitaabka Ilaahay ba gacanta loo saaray waxaanay ku dhaarsan yihiin inay u cadaalad sameeyaan ardadeena caruurteena inay u cadaalad sameeyaan wax kale ma aha imtixaanku 4 sano ee dugsiga sare wixii ardaydu soo baranayeen ayuun ba sample yar laga soo qaaday sanad walba ayaa wax laga weydiinaya si loo hubiyo ardaygu intii uu soo akhristay inta galayso waanu ducaynaa in Ilaahay faa'iisiin ka wada dhigo iyo degmada iyo gobolkaba waxa weeye tijaabo yar oo cusub aanu sanadka ku soo kordhinno waad aragtaan in wasaaradda waxbarashadu ay naga codsatay runtii intaanu fikrad soo jeedinay meel halkan kaga bilaabantay ayaanu geynayo aanu niri bal sanadkan culayskii badan ka qaadna culayskaa ku yar badnaa wasaaradda in sekendariyaasha dalka jaankooga ay ilaaliyaan jaamacadaha dalka 10 jaamacadood ama ku dhawaad waaba ka yar yihiin baan u malaynayaa gobol walba jaamacadaha ugu mudan ay Hargeysa oo dhowr jaamacadood ama iyo bikoos ardaydeeda badan in gobolka awdal gad ilaa Zeyla awdal iyo Salal marka la isku daro jaamacadda mudba mas'uuliyaddii qaaday inay jaanka ilaaliso isagoo nabadgelyo ku qaba waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardayda galeysa inay guuleystaan gobolkana ay u soo hooyaan taariikh waa tartan waana qiimeyn ardayda lagu qiimeynayo waxaan rajaynaynaa arday kastaaba wixii uu bartay uu inay ka soo bixi doonto natiijada imtixaanka jaamacadda Cambuudna waan ku amaanaynaa kaalinta ay ka qaadatay waxaan rajaynaynaa in ardaydaasi wixii ay barteen ay ka soo bixi doonto waana kaalin muhiim ah oo ay ka qaateen oo ugu jiraan waxbarashada waxa kale oo aan rajaynaynaa dhammaan id kasta oo ka shaqeynaysa inay cadaalad u sameeyso sida la sheegay waa muhiim waana dhaarsan yihiin oo qofka kitaabka wax ka weyn oo ka sarreeya ma jiro qof kitaab ku dhaarsanina wuxuu ku dadaalay uu wixii mas'uuliyadiisa ah Cabdullaahi Taahir Waxaa TV caalamiga saab magaalada Boorama